waxa igu lahay oo bilaa oo talaaya haaskayga si aan inaanad dambe la guursanayn adeer hadda la guursanayn anaga maxaa naga galay maxaa miidiya kala soo doonaysa macna oo loola soo raadsanaysa ma hadda is daarsanaysa labadiinu gurigiina isku dhaarsataan gurigiina la joogtaan maxaa anaga wax weyn naga tusaysa haddaa marqaatiyaal u baahan tihiin meelaha ka wacda dhaqan darro anaga aan la soo raadsanayn anaga iska bula ahaanayn haddii wax weyn ballanqaad u jiro anoo iska bula aan ballanqaado weligay guursanayna naagtan guursada aan furin waana fura waa kana maanta waxna ma haya gacantayda wax kuma jiraan waxa weeye wilidaa raadista ku jira waruna loo baahan yahay runta lagu dhaqmo beentan iska daa qoraaniya uu sihaan beenta u sheegin aduguna waxa weeye beenha isku sheegin hawshan hawla ballanqaadi kara maaha waxa weeye sihaan hadday nin kale waxa weeye caruurtiisa wadda ka war adiga haddii gabar kale caruur kuu wadaa ay jirto oo sihaam adoo qaba inta gabadha inaad guursato ay xugman tahay ka warab been la ballanqaada lama rabo wuxuu nololba haddii yihiin nin wax ballanqaadi karaa ma jiro gabar wax ballanqaadi kartaana ma jirto waxaa laga yaabaa gabadha xaaskaaga ay guriga kuu joogtay ku qanacsan tahay maanta ee malabka ku eh in nin kale ilmihiisa ay dhabarka ku wado oo la sugaayo adiga taymkaaguna kuu dhammaado waxaan wax la ballanqaadi kara maa joojiya qaladkan aa gelaysaan dumarkayaa been loo sheegi maalinkii maalmihiin uu soo dhammaaday waa lagaa joojinaya waxaa lagu leeyay adiga jog waxaa isku dagaashaanoo ku kala tagtaana dhexdiina la keenayaa markaasaa waa kala tegaysaa war maanta haddaa fursadda ee dhaqaaluhu kuu saamaxayn ribaa ku tegaysaa waxaan wax la ballan qaadi kara maaha inta laisla gaaraya aad u moogi haddii gabadhaan aa u dhaaranayso ilmo nin kale ay ku jiraan ka waran dhabarkeeda ninka naag u ballan qaadaya inuusan la guursanayn ee kitaab maray waayo aragnimo ma haysto caqligiisuna kuma filo waqtigii lagu tala galay oo adigu aa ku laheyd maalinkii uu kaa dhammaado dagaalaa dhexdiina la keenaa waxaa isku dagaashaana ku kala tagtaa markaasay nin kale inta guursato ay u dhaldhalaysa adeer adiguna mid kale guursanaya oo kuu dhaldhalaysa ballanqaad marka wax la ballan qaadi kara maaha waxaan waa hawl idinkeedii ka weyn haddaad isku wanaagsan tihiinoo isku fiican tihiin alxamdulilah dhaha tartiibtiina wada noolaada maalinkii wixii ilaahay qadaray soo siyaadaana waa soo siyaaday haa haddaad isku qanacsan tihiin cid idiin diidan male isku qanacsanaada gurigiina jooga ha dhaaranina ballanqaad beena ha samaynina noloshiina wata sideedaba guurku wax la ballan qaadi karo oo mustaqbalka ma jirto balse waxaa la ballan qaadi karaa maalinkaas la wada joogo heshiiska la yahay in la iswaraajiyo ballanqaad kaleo ilaa mustaqbalka ma laha waxa weeye kula guursa maa ku furi maa gabaray ninkii ku yahaa beena kuu sheegay maanta haddaad isku macaan tihiin oo xaaladiinu toosan tahay oo malab isku tihiin waxa weeye waaba intii la rababa malabkiina wata maalinkii ilaahay ugu tala galay inaad qaraar isku noqotaana lagu tegay haddii ilaahay idiin qadaray inaad weligiin malab isku ahaataan hadda malabkaasa isku ahaanaysaa nasiib waxaa leh labadii waxa weeye isku wanaagsan oo ilaahay wanaaggooda ugu dhammeeyay laakiin inta badan waxa weeye wixii qadaran un baa dhaca qadaraa meeshaa ka socota howl idinka waaweynaa ka socota waxa weeye ragoo beenya dumarka loo sheegin wasaaraddu sida wax aqdir runtii halkaan u joogta nin ballan qaadi karaa ma jiro xaaskiisa inuusan la guursanayn gabar ninkeeda ballanqaad u samayn kartaana ma jirto keliya maalinkaas la wada nool yahay oo la isku wanaagsan yahay in la iswanaajiyo keliya maahane oo wanaaggaas lagu wada socdo oo la is-ilaashado maahane ballanqaad ilaa mustaqbalkaa ma jiro ilaah baa ugu xaymaanay haddaad isku wanaagsan tihiin allaha isku kiin maceeyo allaha malab isaga kiin dhigo waxa weeye noloshiina wata kama xumin balse sheekadaana nala wadaagteen oo miidiya aa keenteen been waay wax ka jira male beenaa isku sheegteen ballanqaad ma laha noloshaa iyadoo laysku macaan yahaa geeri imaanaysa markaasa ama ninkii dhimana ama naagtii ad jiidanaysa waxa weeye jirraa imaan karta waxa weeye waxaa imaan karta waqtigii idin qoraa idinka dhammaan kara waxaa laga yaabaa dad kale in dhexdiinu ay soo galaan ay xagga ilaahay ay ku qoran tahay ballanqaad ma jiree beenta joojiya haddii ballanqaad shaqaynaayo kii intaanan guursan aan go'aansadaa shaqayn lahaa suu adigana kugu shaqaynaya ballanqaadka anugu bii shaqay waay oo hebelkay daawanayo u shaqay waay heblayaday daawanaysa u shaqay weys warrunaan loo baahan yahay runtaa lagu dhaqmo oo hal iswanaajiyo haddii la wada joogay haddii la kala tagaba haddii la kala tagana walaalaha la ahaado haddii owlaada meesha joogtana owlaada hala wada korsado
هدي وحوي ولا ذي ستشوفينا ده ولا لا إيش بشمايو ما أنا وقت صعود عايشوا صعود أنا ولا هلا هذا كنا الويب هاي حول بو ميديا أي ماذا صومالي يا الله ميسن بس هاي ما يدوقنا هدي نكا واسكت عن تين ألا سوكي بركة كم حمي لكن شكلها أنا لو لقتين بيوم ما يعني أنا وحكي شيء ما لها وحكي شيء ما لها وعوي كتاب أنت لو قد أرتو عند أرت الفرن حلا بنا ذا وسيرة ذا ما رح نقولي هذا أنا مقولي هلا كان فنيم بلنقات سمي كرا مجرى جوار بلنقات سمي كرت أنا مجرته كلي أو حال سمي كرا إن لا تحدره واحد ولا سمي كرا مجرته هذا ما نوع الاستقالة ما نوع الشيس ما نوع عوي والوذن نولي هم ما نوع الكرتجا ما نوع الحنون ناجرة ما نوع الفرحة جستة ما نوع المروجة جستة وربنا كسر أصوات وحي مانا إلى باو وعوي وناك ديستا وحوي لوضع يسكو كرسوني ترتيب تود هو شو هو تين مرك يسكو عن هاي شيء ويسخبتان مرك كلام وحوي هو شو هو تان لكن تبقى تبغى الأسواق على ميديا على سوفر يستو أنا جاي بين اللي هو ذاك سعر تسيد وحقد رنت على كم جوتا ورك برو بين اللي دين شيء أديك منو بين هو شيء رك بلانتال ميتشر أحلى بلانتال كلام ميتشر نور بوح الدين بلندات ملا بلندات ملا قل مبديا أدوك عن تو تكتوا قل كان مبدي قام حا كاسو راعيك عن تهدب تل أما شيء قلت أما يسوما لعكو درسو أبليكيشن كبي سي أديقو استعمال إيا تليفون كاغا غانتا هدي هاد كسو غانتا هاي ودام مدى يوروبيا أمريكا وحا وكو فضدين إيا إنا دهل كاغا لعكو دري كرتو أديقو چوغا غوري غاغا إيا غوب تادا شقادا هدى بكلا سو ديك أبي ستوركا أما بلا ستوركا غور كوا سيدا سوكال بلانداد ملاحان لكن وحي دين كو أو تلمامي أو دقا كو تلمامي هدي لسميو ولا توصلنا ولا سيبوا ذكرى هدي لكن بعيد دين كتير المعامل أو رقم كتير المعامل لقى له وعوي يبين كسر معنى سام ها أنا رنت دين شيء يا رنت قاطع تذكر رنت ما تعلى وضيع شو شكل أنا وفهم سين هذا اللي يروي أرتين بالكم تيجي نقوله وذاك سلا وركتا بلندات كا مقال كان سيشة كراي ولا كراي سوق على سومالي بلا كسره أبكن أسرع ركاب adeegyada aad ka dhaxlaysid abka rakaab waxa kamid ah adeegga taksi ku dhufasi aad u dalbato kaliya qaybta taksiga kadibna dooro nooca aad rabtid rakaab ama family waxa ku iman doono taksi kuu dhow sidoo kale adeegyada aad ka dhaxli karto abka rakaab waxa kamid ah adeegga food delivery adeeggaas kuu sahlaya inaad marka ka dhax dalban karto cuntada aad jeceshahay iyo maqaayadaha aad xiiseynays وحلو كيني دونا إنك يرسل شدادا هذيك كلا المهمكا أو أبكى عسريقا أتكدح هذيك التوحا كامي ده دك دك دليفري دورو قيبت الدليفري كدي مقالي ماشا لغا قاضي يو ماشا لغيني كدي مقالي قفك لغا قاضي يو قفك لغيني كو دورو نوع علاط لقاضي سياد أديك ياس إيو كوكلا أو كبدا أوهشو كلا سودك أبكى ركاب بلي إسوركا أما أب إسوركا